ان اد بعد ما سنتahay شيخ سومو حكمت تahay علماء الدين كا اوركا اهل السنه كودو وين دنكا كلا علماء الدين كا سوماليت قار كميدا waxaa ay ku doodayaan in اهل السنه iminka ururkaasi ay dagaal ay giliyeen maamul dhisan isla markaana ay dagaal wax ku raadinayaan iyagoona ku tilmaamay in markaasi ay la mid yihiin ururka al shabaab sida uu aragtay hadalkaasi ruddi waxa way waa maqlaayay dad saas dhahaya laakiin waxaan filaa dadka Soomaaliyeed horta boqolkiiba 95 ama boqolkiiba inka badan waa dad horta wada ahlu sunna ah anuu waxaan aaminsanahay maamulkan inuu ahlu sunna yahay oo galmudug culimaduna inay ahlu sunna yihiin aan aaminsanahay dadkaasuna dad walaalo oo ahlo qaraabo ah oo u baahan kale in la kala xaliyo in dib loo isku shido aysan u baahnayn aan aaminsanahay heerkiyada dhahay ahlu sunna wal jamaa'a iyo shabaab ayaa isku mid dhahayane waa dad oo maartay ah kulayti xaqiiqada ka fog waa la ogyahay wixii kala qabsaday rag ahlu sunna wal jamaa'a ee deegaanka jooga iyo shabaab wixii kala qabsaday waa la ogyahay shabaabku wuxuu aaminsan yahay dadka ula dagaalaya inay yihiin dad oo murtadiin oo diinta ka baxay waan aragteen wuxuu sameynayo wuxuu u reebaha madinaan ama shacab aadan ma ciidan aadan ma dowlad aadan dadkaasi agtooda gaaluhu ka yahay waa kuwa isku qarxinaya waa kuwa dilaya dadka ahlu sunna dad oo muslim ah oo dadka soomaaliyeed boqolkiiba 95 ama in ka badanba ay yihiin dadkii dadka diinta soo gaarsiiya waaye waa shabaab oo kale in la yiraahdana aadan ugu xunnahay cidda dhahaysane waxa waaye waa la yaqaano dadka soomaaliyeed ma aysan qaadanayaano dadkii shalay xirtoodi shabaab ay noqotay oo ayuku u martay oo hoggaanka shabaab mashaayikhda u ahay waa la yaqaanaa marka dadkaasi waxaan leeyahay waa u nasiixayaa ho dadka ahlu sunna wal jamaa'a colaada aad u qabtaan ma idin anfacayso anigu laftooda ahlu sunna wal jamaa'a inihiina aaminsanaho ka saari maayo dadka ahlu sunna wal jamaa'a awooday yihiin laakiin ahlu dariiqaan gooni u baxaaday tahay waa duqoonimo oo gooni ah marka in la yiraahdo ahlu sunna shabaaba waxay la mid tahay in la banaysanayo dhiigooda in halala dagaal la leeyahay in la iftoonayo in la dhameeyo taasine la yaab ma laho culimadaasi oo salafiyada hore loogu yaqiinay dhiig Soomaalida inay daadiyaan iyo inay iftoodaan iyo inay baabiyaan dagaal wixii ka dhacay boosaasa looga wixii marka ka dhacaa looga wixii kismaa ka dhacaa looga wixii gada ka dhacaa looga ilal aana dagaalka socda ragga wada waa la yaqaan waa raggii salafiyada ahaa marka hadda mar labaad ayuku dagaal ku baaqayaan oo ay leeyihiin ahlu sunna wal jamaaca halalaayo oo waa shabaab oo kale ay leeyihiin shabaabkiina ayuu ka ahay xirtoori aheed haddana ahlu sunna wal jamaaca yay soo reebi rabaan dad markii uma fiirsan warkaas war loo fiirsada ma ahayn haddaan u caqli celiha waxaa la inta goor tahay inta waqti waqti yahay arrintaasi hana laga tooba keeno hana laga laabto wadada saxdana ha loo laabto dadka oo muslimka ahna yaan lagu been abuuranin ahlu sunna wal jamaaca dagaal ma ayna bilaabin ahlu sunna wal jamaaca ayuu kaa la weeraray ahlu sunna wal jamaaca dowlad goboleed duulaan kuma ahayn dowladda dhexana duulaan kuma ahayn in la weerarana diinta islaamku ma qabto in aado qur-aan loosoo qaato hubay noosoo qaatay in la xadiis loosoo qaato xadiiska macnihiisa macnaha ahe in loo yeelo aado qur-aanka macnaheeda macnaha in loo yeelane dadkii lagu yaqiina waagadaan inay booskaas taagan yihiin ayaan dara waaye marka waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay waana waxa hadda runtii ku kalifi kara anay ma garan karo dadka noocaasa inay hadda maanta dhaha ahlu sunna shabaab inay dhiig ahlu sunna baneeyaan in ahlu sunna dad oo maartay ahu wax way la isku qaban karaaho qofka xataa mowqifkiisa mowqif ah waa la qaadan karaa laakiin qof muslima dhiigeer in la baneeyo aniga ma qabo anigu ahlu sunna in lasoo koobo meel gooni laga dhigo cariirigaas la gelshana ma qabo marka dadku xawahay ururka oo jooga meesha oo magaca urur ha lagu sheegane hadda nimankaasi nima culimada ah oo shalay deegaankooda lagu weeraro oo shabaabku ku weeraray ahaayeen hadda dowlad goboleedku meesha ay joogaan ee hadda aan ognahay galmudug waa naqaan dowlad goboleedku xaggee ku shaqeeyaan ma xar dheere ma tegi karaan waa maya mise gaway ma tegi karaan ceel dheere ma tegi karaan galhareeri ma tegi karaan ceel buur ma tegi karaan waxaa haysta xarakada shabaab meelaha kaleetoodo qabiilku haysto sidaba cadaado iyo gaalkacyo ayana ma tegi karaan meeshii dhel laho hadda oo lagu maamulka ugu shaqaynayo waa intii
أي مرت علماء السنة والجماعة أي هو جامين يسي دي جو دي أو كوبا حي شو هدا دي عن تي كوها يين إسلام مركزنا يدي هدنا بحواي أن لا أقولين إن دتك كل نولادان أو نبض كل نولادان ممكن نبض هذا علماء وير ما إذا وير لغوي هاي هدنا أيكي الله أدي الله سارنا يا وحان حسن ظاهر أو افتدى حسن ظاهر أو ليجور أو بنيها علماء يو هذا الكشيق بشير هل حبوا كلا الدوين هاي مجران شيخ بشير هذا الكيسة يهال هذا الكحسن ظاهر أويس وح أوكد دوين يكل الدوين هين مجران ذات كاسي وحواي وحوبا هنتهاي فنتي شلنا أيوكا ذلك صومالي في الدين دينات كاني هذانا أيوكا ودا واجه هك توبة كانانو عن لين ده واقع علينا عض ديرا وشيء جينا شل ذلك صومالي أو مسلمة أو بقول كي بقول مسلمة دجال دين ذات كنتين هذانا سجيا هو جامين يسين كتجوجا كتوبة كينا كلاب دان لنا وما سنتي دان لنا شيخ سومو هذا وما سنتهاي ننك كلا دودة تاغن ايا ان ارورك على السنة اي قري وحكور يادين ايان اسلاماركانا خيبك مدى ديگان ندى قلمودوك او مامول مركاسي دولد فدرالك سوماليا اي دادك ديگانك اي دستين ان اي مركاسي اي دباتين ايان او قري اي وحكور يادين ايان ارين تاسي سو اللهم ما سببين كرا ان ايقو اي لمي ديهين ارادة كلا ادقا لما يدالك كجرا هذا أنا وحماي إن أدنى ولي أنا فهمين ولي أهل السنة الجماعة حوج وحكور هذه ميسو دجال لكم أهين إن قال مد دولة الصومالية أنا دجال لكم أهين دد لفه هذا إن الدفاع عن أو عدي كسوجر دهروت كدفاع عن ودي أرسن واي ما أهين عد دولان أو هرر أو ما ملكه ما ملك أصلا غيبي بكل هاي نواتيح اللي بعنا أي كل هاي ما ملك السرنا مرتاح وأكته سيد الوكلاء وريجي marka in ahlu sunno iyo shabaab la isbarbar dhigo adinka naftiina wariyashiina arabka la in kugu tiro waan ayaan doro inaad qaadataan waa ayaan doro hada adiga ku saxawriha ah dadkaasi dad culuma waay dad deegaanka hor jooga waay dad sulda qoray iyo xoo ku raadinayna ma ahin maga een waa in sidaas loo fahma xaqiiqadu saytana loo cabira dad oo wala xayaaliina in lagu dhisa ma ahin ma ahin ma ahin guriyor iyo joogan أهل كوريا لجوجان عدة دولان كوم أهين هديها أيك دولان لجو يقفكو هديه وقت دفاع إذا لفتيرا وحنا هني حبتها ردينا حبتها ردينا حتى نوال لنا ما بقول كان حبتها ردينا لنا ده كنا وده سومالي دوان إسقانيني هل وده شيء وحل لك لا تبان هاي لكن أور ألسونا أو دولة حوك كولا كوارا رايو أما ما بقول قبلت أما دولة ده كوا جهنم جرو أيان هلو سنها أن أيكم حاضنوشين لدين ما حسنت شيخ سومو أدقا يا أفكا كشي إن أرورك على سنة أي قيبك أهين مامولك قلمدوك إسلاماركانا لسمها دولد قلمدوك أي قيبك أهين أو حلبانا أي كليهين هذا سو لبك علينتو دا إن أي قارك مدى مامولكي أي دميان أو أي كسوال لابتان مغالوين كي هرأي قعانتو دا أغوشري سو لما ديه كرو أن dagaal ayo wax ku raadinayaan maxay sa tahay waxa ka maqan oo imika ahlu sunna ay raadinayaan waxa fiican in aad marka ugu horeysa aad fahantid warkii aan ku dhahay ragaas ziyare u yimaadeen dadkii deegaanka waxay ku codsadeen nabadgelyada inay wax ka sugaan dawladda dhexe iyo maamul goboleedkan wax ugu baaqayna in arintaas la iska kaashado madaxweynaha ku xigeenka uu tagay ayagoo arintii ku jira la weeraray marka la weeraray oo weerarkaas uu dhacay kadib wixii ka dambeeyay waxaan ku baaqayna in weerarka la xakameeyo wada hadalna lagu dhameeyo haddana waxa u baahan tahay amba hadda waato amba dheerato waxa ku dambeyn doonta wada hadal heshiisii haddana waxaan leenahay idoo xabad u dhicin hal wada heshiiyo oo wixii dhacay waa dhaceen wax dambe ayna dhicin taas haddan ku celiheena laakiin ahlu sunna dad horan ma ahayn dad maamulka la dagaalana ma ahayn maamulka dad garab u ah oo kaalmo u ah oo deegaanka ay ku cadawga ka xoreeyeen ku soo dhaweeyay meeshii kaliya oo hadda dawladdu ku shaqeysana oo maamul goboleed ku shaqeynaa dhaw inta aan ahlu sunna gacanta ku eesa ay tahay waay marka waa in intaas loo garta sidaasina ay yihiin haddana ay ku weerar ma hayo ka la weerare weerarka lagu hayaana ha laga joojiyo hana la wada hadlo oo hadii ay ka taalo maamul goboleedka tuun galay wada hadal la furane wada hadalkaan ku baaqaynaa hal isku yimaado